assalaamu calaykum daawadayaal meel kastoo aad joogtaan oo muuqaalkii gudi ka soo gaadhayo ramadaan kariim waxaad ku soo dhowaataan warkii telefishinka star oo idinkaga imaanaya xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada hargeysa caasimadda somaliland waxaana idin warrami doontaa haddii rabbi raalli ka noqdo anigoo nishaad farxaan caliya qodobada wararka caalamka daawadayaal aan idin hayno waxaa ka mid ah wasiirka warfaafinta maamul goboleedka puntland ayaa sheegay inaanay wax wadahadala la gelaynin somaliland wakiilka dowladda jabuuti u qaabilsan somaliland ayaa shacabka reer jabuuti howlgabka waxa ugu baaqay inay maadaan xarunta hargeysa mas-uuliyiinta gobolka togdheer ayaa deeq gaadhsiiyey ciidanka qaranka jiidda hore ee deegaanka tukarad tvga star ayaa deeq ay soo bixiyeen ganacsatada dalka ingiriiska waxa uu gaadhsiiyey dadka danyartaa ee ku nool xaafadda sheekh cumar ee magaalada hargeysa sidee ayaa shacabka reer garoowe ugu diyaargaroobayaan munaasibadda ciidda daawadayaal warbixino kala duwan ayaan idinkaga diyaarinay waagaag daawadayaal kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka ugu doorgaroon ee aan idin hayno qodobadaasi qodobo kaloo xiiso badan ayaad kaga bogan doontaan warkayaga balse inta ka horeysa qadar xayaysiisa